بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن دا وضيال كسو دوادا ورئيسيقة تدباتك ورئيسيقة تدباتك واحد آلا بكالا سعوتان تي فيغا ينفرسل استوديها مقالة نيروبي برنامجكينا ورئيسيقة تدباتك سيداد أركيسان وحامرتين وقو أهب برفايسر عبد الوهاب شيخ عبد السمد ومدحا هيد علمي باريست اي ساوث لينك وانا قبير كو حيلدير ارمها جيسك افريكا او انت بدن كهد لحالدها افريكا اي كو سوغنتهاي وحبرا او كي هاي سيدو كلي برفايسر عبد الوهاب جامعادة كينياتا يونيفاسيتي وحونا هوري سيدو كلي معالين اوغاها جامعادة نيروبي اي ينا كتال مقالدة نيروبي مركا هوري كو سودوو تي فيغا يونيفرسل برفايسر عبد الوهاب مركا حيغانا وحان جعلان لها انت بدن برنامج كينا وحان نوكاهد لدونا هاول قلادة لغو سوغي امانك اي كسعودة دالك كينيا قود اهان aan gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa Soomaalida iyo doorka looga baahan yahay aan waxaan jeclaan lahaa in muddo hayaad ku nooshahay aan wadankan Kenya ama waabad ku dhalatayba aan ma jiraan hawlgalo noocan oo kale ah intii adiga ogaalka aad wadankan ku nooleyd aan mahadsanid maxamediyey horta aan dalka intaanu xidmada qaadan ka hor sanadii 1962 ayaa wadankan wadamada goboladan waqooyi wadanka Kenya oo ka kooban Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Moyale iyo Siyalo waxa laga qaaday referendum. Dadkaas oo badan dad reer guuraa u badnaa. Dadkii reer guuraaga ahaa ee dhulka deganaa ayaa waxa la weydiiyay inay macnaa yaani ay wadanka ku darsamayaan ama inay wadanka ka go'ayaan. Boqolkiiba 87% waxay u codayeen inay wadanka ka go'aan maxay yeelay wadanka beer wadanka waxa loo qaybin kara beerley iyo xoolaley marka dadkii beerleyd ahaa ayaa xukunka qabtay dadkii marka beer xoolaley ahaayna xukunkii marka ma ay heerin en kadib en commissionki ingiriiska soo diray ee waqtiga jiray en runtii markii cod ka ururiyay goboladaas ama yaani countydaas aan soo sheegay markii codka ka ururiyay dadkii waxay u codayeen ay go'aan tii marka ingiriisku kamaanu yeelin laakiin dawladda Kenya cusbayd dawladdii dhalatay ayay ka mid noqdeen en kadib waxa bilaawday wax loo yaqaan shifta oo ah dad doonayay inay wadanka ka go'aan oo fikrad noocaas ah watay marka tiideed xukuumadda ay ku guuleystay markii ay cagta mariso isla mar ahaantaana marka gobolkii ay dejiso gobolka marka waxa saarna wax loo yaqaan emergency ayaa saarna oo muddo ila ay kun laga soo bilaabo wadanka markii xornimada helay ee 12 December ee sanadkii 1963 ilaa iyo 1997 marka inta badan gobolku waa gobol macna xagga amaankiisu aanu sugnayn badanaana waxa dhici jirtay martamanka qaar kood ciidamada amaanka inay macna baaritaan u dhaqaaqaan oo guriyaha ay baaraan oo dadka Soomaalida ay sharci weydiiyaan oo waxyaabo fara badan dhici jiray Soomaalida kirima dadka macnaha Soomaalida xataa way sida booranta sida yaan reen diinle sida macnaha Turkanada sida macnaha yaan gabrada iyo dadkan macnaha xoolaleeda dadkan xoolo dhaqatada oo idilba en kasoo gudub way jicidi way dhici jirtaa markay in marba lagu sameeyo en ayda runtii laga duulaayo macnaha in gobolku macnaha dad doonaa inay gobolka gobolka inay gooyaan ay jiraan xaaladaha markaas ay jiray en ilaa iyo 1997 markii la qaaday saas ay ku sugnayeen en 1989kii ayaa markala waxa lagu sameeyay wax loo yaqaan wax la soo saaray loo yaqaan screening card-ka wuxuu ahaa waxa lagu soo caayay dadka Soomaalida ah ee asal ahaan degan gobolka Kenya iyo dadka Soomaaliyeed ee ayagu ka yimaada ama Soomaaliya ka yimaadaana ama Djibouti ka yimaadaana ama ha ka yimaadaana wadanka loo yaqaan Ethiopia screening-kaas marka dadka Soomaalida marka waxa loo sameeyay screen macnaha card macnaha oo yara pink ayaa la sameeyay oo marka lagu soo caayo dadka marka Soomaalida ah ee aan gobolka u dhalanin een operation-kaas xoo xamooda in siiraq in dawladdu ay suxun u maareysay xilliga isaga haytaa suxun bay u maareeyeen dad badan oo marka waxa jiray oo wadanka Soomaaliya yaani Soomaali ahaa oo wadanka u dhashay ama ku dhashay ama ayagoo yar imaaday oo markii dambe intii la dhoofiyay xamar lageeyay qarkood een lawyer bay qabsadeen nin la oran jiray Dr. Ismaaciil Jamaal Cusub la yaa kamidaha oo nin lawyer oo caam oo magaca wadanka Soomaaliya looga yaqaan xilliga isaga ilaa iyo 2000 oo qof ayaa marka waxa la soo keenay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo marka la weydiiyay dadkii qaarkood hata af Soomaaliga hata si fiican uga hadli karaan markii dambana adiga een waxa dawladda Soomaaliya ay gudbay u saartay baara arrimaha noocan oo kala kadibna waxa dhacday markii in liir dadkan dad Soomaaliyeed ma ahan
dad Soomaali u dhashay ma ahan qaar kood waxay ku noqdeen marka guriyay ka yimaadeen ay ku noqdeen ayaga marka si wadanka ka yimid soo dib ugu noqdeen marka operation noocan oo kale uu jiray jiray een waxa runtii xaqiiqa oo dhab ah runtii dowlad kasta oo macnaa yaani oo caalamka jirta inay amaanka sugto xilba ka saaran macnaha wadanka amaankiisa inay sugaan een xilba ka saaran dadka muwaadiniinta dalka u dhashay in amaankooda la sugo laakiin een waxa weeyaan waxa kaliya isku hayso waxay tahay in qawaaniinta caalamiga la ixtiraamo in dastuurka dalka la ixtiraamo in qawaaniinta dalku leeyahay aan lagu xad gudbin oo marka ay noqdaan ciidanka amaanka ciidan professional ay noqdaan oo isna marna ku xad gudbin mar wax dhacay maartay taas ayaa muhiim ah midda inta badada dad badan oo Soomaaliya ama dad badan oo indhargarada ama dad badan oo imaasiyada ka faalooda ay weydiinayaan taa weeyaan marka weyna soo mareen operation aan oo kalwana soo hori buu soo maray marka waxa weey dadka Soomaaliyeed inta badan maartay nidaam noocan oo kalway soo mareen en professor Abdulwahab hadda waxa socda hawlgal caam ah oo ballaaran oo ka socda guud ahaan dalka Kenya kuwaas oo ah kuwa lagu sugayay amaanka dalka en markaad fiiriso qaabka hawlgalada ay u socdaan ma yihiin kuwa mira dhal ah oo xal laga gaari karo horta en alxamdiyey en qaabka runtii loo maareynayo hawlgalada ayaa moodaa xoo inuu suluug badan ka taagan yahay waxa moodaa runtii inuu si professional u dhaceynin dadka Soomaaliyeed ee dhulkan ku dhashay ama Soomaalida dalkan xaq bay ku leeyihiin marka aad fiirsada goboladii aan soo tilmaamay sida yaan gobolada Waqooyi ee dadka Reemiga ay degan yihiin macna 148 waxay ka yihiin guud ahaan to yaani dhulka wadanka Kenya marka la qaybiyo 48% of total land of Kenya marka dhulka in waa almost waa half of Kenya waa kala bar Kenya weeyaan marka dadka Soomaaliyeed markay saas ay tahay waxaad arkaysaa runtii yaani wadankan isbihiisa iyo maartoor markiisa qayb ay ka soo qaateen marka inta caadiyad lagu la qaca waa shay runtii aan banaane qaanuunka dalka ma dhigayo sharciyada caalamka ma dhigayaan tu saalam kan soo qaato dalka marka taariikhina dib u fiirisid waxaad arkaysaa dad badan oo dalkan naftada u soo huray oo dalkan xaq badan ku leh midalan kan soo qaato jeneral maxmuud jeneral maxmuud 1982 afganbiga dhicisoobay asagaa sab u ahaa wadanka wuxuu ku soo celiyay amaankii wadanka ayuu dib soo celiyay hadii marka afganbigaas uusan dhicisayn lahayn waxa dhici lahaa ma wadankan dhibaato far badan abniya ku dhici lahaa ama dagaal isku inuu dhacayaa suurtagal lahaa yusuf haaji ninka maxamed yusuf haaji 1974 ahaa markii dambe wuxuu noqday professional commissioner ilaa markii dambe uu noqday yani defense minister uu noqday meelaha macnaha dhibku ka jiro gobolada dhibku ka jira sida Rift Valley oo kale xukuumadii macnaha yani Kenyatta iyo xukuumadii Moi asay u diray jireen si markaa uu aslixiyo kasoo gudub waxa jira dad badan oo Soomaaliya u soo halgamay يعني waxa weeyaan abniga wadankan in la sugo waxa kamida misal markaan soo qaata ahmed khalifa ayaa kamidaha oo leeyay macnaha yani dimuqraadiyad yani wadanka xisbi badan si loo soo dabaali laha waxa kamida abdulqadir xasan yusuf abdulqadir tooli ayaa kamidaha waxa kamida faarax macallim oo dibti speaker noqda kamidaha ragaas kulli waxay u leeyeen wadankan amaankiisa inuu sugnado dimuqraadiyada ay sugnato kasoo gudub yani markaad fiirisid yani sanadkii 2013 doorashada ugu dambeysay ninkii yani gudoomiyaha doorashada gudiga doorashada madaxda ka ahaa oo wiil Soomaaliyeed oo la yiraahdo Axmed Isaaq Xasan si wanaagsan u maareeyay yani haba laga shaala sheegto ayaa fara wax yani waxyaabo badan ha muuqdaara laakiin election sanabada u dhacay waa ka duwan yahay macnaa kii macnaha hore dhacay aad ugu duwan yahay kasoo gudub ninka le baje General Hussein Ali wuxuu ahaa nin booliskii wadankan xukumi u ahaa yani waxa uu daruntii xilligi 2007-2008 markii yani doorashada lagu hoobtay wadanka ay ka dhaceen wuxuu ahaa ninka kaliya booliskii wadanka runtii badbaadi buu ahaa hadii marka asaga uusan ma waxa dadka qaar waxay weydiinayaan haduu asag madax uusan ka ahayn booliisku yani xaaladda inay aad isugu dhicilaayo qabiilada weyn aad isugu dhicilaayaan marka dadka Soomaaliyeed in wadankan amaan noqdo way ka go'an tahay way ka dadka Soomaaliyeed ku soo qaxeen marka qaabka hadda loo maareynayo yani operation of Osama watch waxa mooda xogoo qabka loo maray inuu qaldiyan mooda maartay waxa mooda xogoo yani dadka Soomaaliyeed in si gooni loo beegsanayo waxa mooda xogoo maartay in tacadiyad far badan ay dhacayaan oo runtii aanan filayn booliska oo macnaheedu reform badan lagu sameeyay
إن معناه إن لجان قاضي يعني كين ذا عصب أيان سوقيني لكن واحد مدة حلو مارت بريسكي إن أرنتي إذا دوك الله حنايو وحابه عب شيء فربنا ندورك كمقلينا واحد مدة وحياة فربنا إذا عيان ومعناه لا لوش فربنا كلا قاضنا أيو هواين فربنا ليه وأنا لا فرحمي ضد فربنا ليه معناه وحلقي معناه يعني حرض كسراني بلو حري لا فرن أفركم قرايو حقوق تعديات حق بنادم ذا كنا نعيا مدة إذا عيان إن ورد ذلك كينيا إن وحوس هي أحد جنيفا يكون سجال بقول كنت إن لابد أيوس هي إن كينيا وحكمتها هي وضمدا أحد يعني قحطية سيح حكمتها هي كينيا وحكمتها هي وضمدا سيح ذي يعني سيح هي وحلو يقانا إنترناشيون هو ماتيرين لو ويعني يعني شرعية ذا كأذن حقوق ذا أذنها إن كينيا وحي يعني هنتي أي دق إنجليزي دستور كيوق روح سنة إرون ذلك الصومرة ومعناها سنة كلا بكون يطبن دستور كاس ورنتي قيحة حقوق دقف كست موادن أوليها قيحة يا مارتي مركا إن وحمد رنتي أنا لنا يكون يسشرن دوقف أنا لنا مركا إذا تاس أجرته أي مود هدنا يعني قاب كي وحصو عنا يعني قاب كحلو ما رأينا هدنا مودين أدي أدوقل دينهين إن نظام كان أرجع حسد لو يقانو ونظام عالمي ويان نظام أو معنا دبكو هاي عالم كويان ونظام لبكوها جوبل هذا يعني جوبل وضمن جوبل كيانتي وضمن جوبل كونول لبكوها يعني مشكلة جوني وهكية معها مركي حلو بهاي مركي هنا معنا عشرك قات وضمن هذا خمري وضمن هذا جيران قاب كي أماريان يعني ده كان يعني أيليهن معنا رجع حس ذا مرته وحين تعبير وحد ولد كين لو بينه كلا صارت أفر شيء وحلو يقان كريمنال يعني ده كان كريمنالس كمعناها أما ده كان دمبيرياشة ده كان رجع حس ذا dad kan macnaha sharci darada wadanku joogay waxa loo yaqaan undocumented yani waxa ah illegal immigrants ama undocumented immigrants yani inay ogaato waxa loo baahan yahay kala saarto waxa loo yaqaan yani maxay tahay waxan waxa la doonaa specifically in la ilaha bay maxay tahay marka tii xogo wax mooday inay yar cadeen xogo isku yar qasanta mooda hadii marka ay tahay waxa loo yaqaan argixisayta qab loo mareen kara jira iyo wada loo mara jira haddii tahay qaxooti problemna ay tahayna qaab qaxootiga loo mareen karaa ayaa jira hadii ay tahay wax loo yaqaan criminal act criminal yaa criminal sabina ay dayihiin qaab loo taala ay leeyihiin hadii yihiin macnaa marku xabsan wax rabay duu xalaba operation kan kala sala loo baahan yahay in mid kale waxa weyn dawladdu xaq bay u leedahay inay amaan ka sugto hadii amaan u jirin horumar ma jiro hadii macnaa yani ay dawladda amaanka isugu weeyso qeyla badan shacabka ka imaanayo leey dawladda amaanka way isugu weeyday marka dawladdan wariyayna dawlad kale wadanka wadan dimuqraadi weeyaan dawladdan wariyayna dawlad kale keenayna marka dawladdu xil ba saaran inay amaanka wax ka qabato dadka Soomaaliyeedna wax xil ba saaran inay dadu inay dawladda la shaqeeyaan ayana xil ba saaran maxay dadka Soomaaliyeed in baalgelin fara badan bay dalkan ku sameysteen oo kumahoodi dhigteen wadankoodi waa burburay qarkood qarqood dumada yani Ethiopia iyo Djibouti bay keymadeen qaar oo wadankayba xaq u leeyeen oo yani warkisa gobolada ugu maanta yani wadanka 148 wadanka ayagaaba iska laba marka waxa loo baahay marka amaanka dalkan xilba ka saaran waxaan u maleynaa maanta Soomaalida waxay ka jecelin maanta malaha in Kenya amaan ay arkaan maanta waxay ka jecelin malee marka dadka Soomaalida waxyaabaha kale runtii yani aysan wadanka maalgelin badan bay ku sameeyeen dhinaca macnaha yani marka fiisi energy sector marka fiirisid oo madina amarta yani petroleumka يعني غيب بضم بي يعني أي كسميين إن مكاد إكتدينا عمنا استيتس كا استيت ديفلوبمنت كمان في غيب بضم يعني مال قلب بضم يكون سميين مكاد إكتدينا بيزنس كمارت واركيسا يعني شقين بضم بي أبورين يعني الشيلين كي حتى كين يو دعي حتى إنه دعي كيلاليان في فول كيلاليان ودن كان إلا كنت مليون أو دولار يا لوقياسا يعني سوق ليان دل كان سوق ليان لوقياسا كريا مكاد هذا مركو حي سببتي يعني الشيلين كي حتى أو حوق يستأي سببتي يعني إسليك كلية وحي صوماليدا مال قليسي هل دبعشان بليون أو دولار أي كمال قليسي إسليك وحي أروكتي وحلو يغان دبي أوف كينيا أي أروكتي مارت وحليك را بشي إلا بقول مليون أو دولار ترانسكشن أيا دعا إسليك كلية كدعا إسكدا دولار ذكالة إسكدا يعني بطلوك نعا بطلوك إسكدا نعا يعني إستيتك إسليك كلية كان لينا مركا حولا إنتا لايك ضد إيكيا لان يعني معنا ما أنت أبان دراي قب كنقول كريان سؤال بدن باك تاجن سؤال أضفر بدن باك تاجن مارتي قف حوريسي هانتيسي كوميسي ماشي كان صدي وقع ياري ضد بدن باك تاجن مركا وحا مركا تاجن مركا ضد كسوماليات ودن كان كنول وقبتك حلبة كسر أمانك ودن كان
inay macnaha naftooda u huraan, inay amaankooda ilaashadaan, in tacliintooda macnaha ay socoto xilba ka saaran. Hadii marka taa la waayo, marka waxa way ayaan darar la soo diray dadka Soomaaliyeed noqonaysaa. Equally dadka Soomaaliyeed in lagu xadgudub maahan, waa in shuruucda caalamka la ilaaliyaa, waa in qaanuunka macnaha dalka u dhigsan la ilaaliyaa, waa in dastuurka waddanka la ixtiraamaa, si marka dadkan ay marti u wada noolaadaan. Dadka Soomaaliyeed xilba ka saaran inay kasbadaan caqliyadda iyo quluub dadka Kenyaanka inay kasbadaan, oo ay u tusaan macnaha inay macnaha waddankan ay maalgelin fara badan kusbeen. Adduunyada maanta aan ku nool nahay waxa weeyaan, yacni wadamada qaar waxay aadaan wadamada Yurub iyo Ameerika, waxay soo sabtaan dadka micnaha maalgelin ku sameeya wadanka kusameeya, warkaali wadalkeena maalgelin ku sameeysa. Maxaa hadii dalka maalgelin lagu sameeyo shaqooyin badan ba abuurmaya, shaqooyinka faraha badan marka abuurmaya ay dadka rabaan marka inay helaan. Marka dadka Soomaaliyeed shaqooyin badan bay abuureen, maalgelin fara badan bay sameeyeen. Marka qaarkood micnaha Yurub iyo Ameerika ay kasoo noqdeen, si marka dalka waa wadalka kaliya maanta u dhow oo maanta Soomaaliya u dhow wadalkan weeyaan, wadalkii maanta qawaaniin sax ah ay ka jiraan, qawaaniin sax dadka kale celin karta ka jiraan. Marka waxyaabahaas oo idil markaad eegtid waa muhiim weeyaan, marka inay wadanka amaankiisa qayb ka noqdaan oo marka ilaaliyaan. Hadda howlgal ballaarana socda oo amaankii lagu sugaayo, ciidamo fara badanaa magaalada ka socda ama guud ahaan dalka Kenya dhan. Haddana markaad fiiriso qaraxyadii waxaad moodaa weli inay jiraan. Hadda intaan hadda wareysigan ku jirnay waxaad maqlaysay diika inuu qarax ka dhacay, maxay tahay dhibka jira? Intee wax ka qaldan yihiin baad is leedahay professori? Horta ciidanka ammaanka dalka xil baa saaran, xil adag baa saaran inay ammaanka dalka ay sugaan. Laakiin markaad fiirisid taariikhiyan dadka qaraxyada geysanaya, waxaa moodaa runta inay dad Soomaali aan ahayn ay u badan yihiin. Markaan tusaale ka soo qaata, yacni kaniisadii lagu weeraray magaalada Garissa, ninka loo xiray waa nin Mukamba ah. Markaad eegsadka yani greenerki yani lagu tuuray gineedki lagu tuuray Islii, ninka loo xiray waa nin macnaha Luo ama Luo, qabiilka Luo ayaa u dhashay. Waxaa la yidhaahdaa Bernard Odoala. Waxyaabaha maanta koosta ka dhacay gobolka xeebta ka dhacay, dadka macnaha yani inta badan loo xirxiro leeyahay, yani waa dad mayal adag leeyahay, inta badan waa dad aan Soomaali ahayn weeyaan. Marka mushkiladan ku saabsan argagixisnimadu waa wax macnaha caalamka haysta, wax maanta Kenya gooni u ah ma aha. Ummadda Soomaaliyeed intay ka laayeen ayaa ka badan intay Kenyaanku ka laayeen. Ummadda Soomaaliyeed daily bay ay laayaan. Dadka Kenyaanka intay ka dileen intay Soomaalida ka dad ay u fara badan tahay. Marka soo gudub marka qaraxyadan dhacaya, waxa loo baahan yahay marka in ciidanka Kenya iyo shacabka Kenya wada shaqeyn uu ka dhexeeyo, ayadoo haba yaraatee ayna dhicin dadka Kenyaanka inaan la kala fuquuqin, oo aan midba lagu fuquuqin, oo aan diin lagu fuquuqin, oo aan caqiido lagu fuquuqin, oo aan lagu fuquuqin mabda' marka asagu aaminsan yahay lagu fuquuqin. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka macnaha dadka Kenyaanka intiisa ka waddankan 42 qabiil ayaa degan, Soomaalidu waa qayb kamid ah weeyaan. Marka waa in marka si dhaba loo wada shaqeeyaa oo lala shaqeeyaa ciidanka ammaanka waddanka lala shaqeeyaa. Masalan hadda Kenya dad weydiisa sidee dad weydiisa loo ammaanka loo sugi karaa, waxaa loo suuka laba shay waa loo suukarayaa. Dadka waxay leeyihiin waxa loo yaqaana Islii business community leeyihiin. Haddii qof kasta oo macnaha oo Soomaaliya oo isla ka ganacsada uu ku shilin bixiyo ilaa 300 oo milyan bay noqonaysaa bishii. Marka waxay gedi karaan, xataa gawaari bay gedi karaan, security firms ay kareysan karaan oo ciidanka la shaqeynayo, oo marka yacni security firmkaas waxay qayb ka noqonayaan inay wadda kasta ay istaajiyaan, maqaayad kasta oo la isugu yimaado ay geeyaan, ayadoo qaaramaha ku baxaya ay bixinaysa dadka Soomaaliyeed ee ganacsada ee Islii ku nool. Marka waxaa dhacaysa marka qofkii marka dhib geysta oo wax tuura isla markii in la qabto oo ciidanka ammaanka lagu sugo. Haddii marka wada shaqeyn noocaas oo kale ka dhacda, yacni ciidanka Kenya, booliska Kenya iyo dadka macnaha bacbacmijirka ka dhacdo, macnaha waxaa ammaanka si fudud ayaa loo sugu kariyaa. Dadka macnaha ciidanka ammaanka ee tacadiyaadka geysanayana ay iska dhaafaan waddanka loo yaqaano Georgia. Markaad fiirisid, yacni ciidanka booliiska ayaa 5 sano ka hor waa la saagareeyey. Maxaa ciidankaas wuxuu ahaa ciidan macnaha aad brutal u ahaa, brutal and highly politicized police force u ahaa. Waa la bedelay ciidan xog xor leh la qoray. Marka waxaa dhacday marka maanta waxay leeyihiin ciidanka ugu fiicna booliiska bariga Yurub ay leeyihiin. Xataa tusaale ka soo qaadan karnaa ciidankeena booliis kulli ma wada xuma, laakiin dadka shaqsiyaadka xumeen laga bixiyo oo marka shicibkii
ninka shicibka uu arkay ninka booliska inuu cadu ahayn laakiin uu saaxib leeyahay oo markii markaa adey wax kugu dhaca ninka booliska uu arartay taa markaa adey booliska ka shaqeeyaan macnaha waxa laga qaban kara oo siyaasadda dhinac iska dhiga ma isleedahay markaad fiiriso ganacsatada laftirkooda inay xoogaa gaab iska sameeyeen ka qayb qaadashada amaanka Kenya kale inta la gaarin meesha ay meherada ku lahaayeen ganacsadu waxa moodaa iyo ciidanka booliska waxa moodaa xoogo in isla shaqeeyeen taana mid keentay weeye inuu gaabkan imaado yaani in ciidankii booliska dalka iyo ganacsadii ku sugnayd in muxuu asli ay wada shaqeyn fiican ka dhixin weydo markuu loo baahan yahay in yaan dadka Soomaalida ah ee ganacsiga ku leh isli ay macna si voluntarily booliska la shaqeeyaan ganacsigooda ay ilaaliyaan abnigooda ay wax ka qabtaan booliisku macnaha ay siiyaan daily report ay siiyaan si markaa yacni wada jir ah looga hortago waxyaabaha qalqalka gelin kara amaanka oo dalka qalqal gelin kara taa aad runtii muhiim u ah aad bay runtii muhiim u tahay midda labaad waxa weeyaan dadka ganacsada ee isli ku nool waxaa loo baahan yahay in macnaha yacni ay sameeyaan urro rayid ah oo fara badan oo u doodo xuquuqda dadka u dooda bulshada rayidka ah moodee meesha inay ka maqanta yacni masalan haddii tacadiyaad lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed tacadiyaad lagu sameeyo waana jiro urro u dooda jira factis keena xaqiiqo keena waxyaabahan loo warramayo media iska dhaaf laakiin waxa loo baahan yahay wax factis ah ururadan inay ka shaqeeyaan ka dabagalaan kaliya masalan ciidanka markuu baarayo yacni guryaha uu baarayo in islii business community ay sameeyaan dad ayagana macnaha oo macnaha volunteers ah volunteers oo la shaqeeyo oo booliska la socdo oo booliska markii xafadan baaraya ayagana la socdo taa markii waxay keenaysaa booliska inay tacadiyad geystaan taa waxay keenaysaa booliska inay yacni qaataan la rus qaataan taa waxay keenaysaa markii booliska inay si professional u shaqeeyaan markii waxa maad waxa gaab mid kale oo jirta waxa weey dadka Soomaaliyeed cilada haysta waxa weeyaan dad macnaha midnimo leh ma ahan marka dad macnaha oo unity leh ma ahan haddii marka ay midoobi lahaayeen oo macnaha ay waxyaabaha yacni clan base-ka iska dhaafi lahaayeen oo marka yacni si yacni community ahaan ay wada shaqeeyaan waxyaabo fara badan baayaan ayaa dhici lahaa waxyaabo fara badan baa u hirgeli lahaa dowladdan waxay ahaan lahayd shicib la aqoonsan yahay oo hal voice leh oo la aqoonsan yahay aan lahayd laakiin dhibku wuxuu ka dhacay haddii ayaga iskala soocaan ayaga iskala saaraan oo haba yaraatee micnaha aysan amnigii iyo maartii kala socitaankii micnaha faraha badna ay ku dhacay ay inta la soo galeen haddana oo haddana ummadihii meesha haddana ay sii kala soocaan micnaha waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed micnaha waxa weeye waxyaaba fara badan uma qabsoomayaan waxyaaba fara badan baa meesha ka baxaya marka taa waxaa fiican marka sida kale lagu gaari karo waa midnimo weeyaan tusaale markaan soo qaata dadka loo yaqaana tuutsiga maartii waddanka loo yaqaana Rwanda 115 waaye laakiin waa dad midaysan oo habaysan waaye dadka yuhuudda boqolkii waxa waaye israel waxaa degan boqolkiiba maarta yani 7 milyan waxa waa ka degan laakiin waa dad midaysan abnigii iska warqaba waaye marka midnimadu waxyaaba fara badan baa lagu gaari karayaa marka soomaalida waxa ka maqan midnimada ka maqan marka in midnimadii la soo celisho ayaa muhiima maarta professor markaad fiiriso kenya wadamo badan oo afrikaan ah ayaa jaarnala ah soomaalida laftirkooda waxaa la dhihi karaa fursado aysan ka helin wadamada kale ku haystaan iyaga laftirkooda gaabis ma ka yihiin inay iskood si horta isku xilqaamaan soomaalinimo ah inay qayb kaga qaataan bulshadii guryaha la dhisaayo ganacsiga la sameysanayo nolosha kenya lagu haysto laguma heli karo afrikada kaleeto ee nala siman ma isleedahay soomaalida laftirkooda waxyaabaha lagu dhaliilaayo ammaanka inay kasoo horjeedaan ama mararka qaarkood ay waxyaabaha dhaca qayb bulshada ka mid yihiin markaan fiirino hadda bangaani qarxi ka dhacayo kale markii in la fiiriyo qaraxyada meelaha ka dhaco kale lama dhihin soomaali keliya samaysay kenya dhamay dhex taalaa gaabis ma ka yihiin inay iyaga laftirkooda u istaagaan inay qayb ka qaataan ammaankii iyagoon dowlad ka sugin iyagoon madaxdooda ka sugin horta waxaan u malaynataa horeban u arrabaabay haddana waxa weeyaan dadka soomaaliyeed xil baa ka saaran ammaanka dalka inay sugaan dalkan waa dalkoodii weeyaan waxaa degan waa shicibkoodii weeyaan maalgelin bay ku samaysteen in ay dowladda la shaqeeyaan oo ammaanka ay wada sugaan xil baa ka saaran maxaa yeelay maanta ood arkaysaa dadka ardayda soomaalida jaamacadaha akhrisanaya aad bay u farabateen yacni dadkii ilaahay baa wax ku siiyey waddankan dhaqaalo badan bay ka sameeyeen yacni waxaa moodaa wadamada afrika afrikada bari markaad eegtid waa dalka keliya ee soomaalidu ay runtii ay barwaaqo ku heshay fakta bakaan ka hadalna Ethiopia ka soo qaada Uganda soo qaado Tanzania soo qaado
يعني DRC سوق هذا وأدلك كلية ما أنت أي سومالي ده كهضنتي مركز ودن أتكو خضنتي يعو إلهي دقالكو قسيي وعروت هذه كم هذه أديكتي إن أدي يعني دبك دارت حوه وأرن أدو حمام بدن ويان مركو حلو بهاي هاي إن أد أمني قريب كن قتيد فيجيلانتي جروب علينا سميسان أو يعني إيري كستا أو سومالي دكانتي فيجيلانتي جروب لوصلوها كاجي أو دتك سومالي العكتة بحيان إدي مرك أمني وحده ما يساعي سواق بتان بوليس كمرك إيران أنا قاعد نشقيرينه هان أو تصان إن أيق نفتي كود أي قريب كي هنا مانكي تا هذا يسميان وحمد الصومالي وحي كسبنا يان هذا كسو كيان كلي كسبنا يان دتك كيان كلي كسبنا يان حتى وحين نقول أن تصالح القضية هذا دتك كيان كا وحين نقول أن تصالح الصومالي القضية دان أول إيران هذا الصومالي إيجا حتى فيري ودك لو يقنا أمريكا meelaha ay Soomaalida la dejiyay waxay ahayd meelo abnigood aad u xun yahay jirtay markii Soomaalida la dejiyay abniga uu ficnaaday maxay dadka Ameerika ku nool ay tusaale u soo qaadan wayeen maxay dadka Yurub ku nool ay tusaale u soo qaadan wayeen yaani Soomaalida Yurub dagtay iyo kuwan Ameerika jooga iyo kuwan walaalo weeyaan markuu waxa loo baahay markay qaabka kuwas u maareeyaan amaankooda inay kuwan u maareeyaan markuu waxyaabaha loogu fadhiyo dadka Soomaalida ay kamid inay sameeyaan oo marka ay noqdaan dad tusaale cad u noqon kara dadka kale kayaanka tusaale cad u noqon karaya si marka dawladda jirtana ay u ixtiraanto dadka Soomaaliyeed dhaqankoodii diinkoodii rabitaankoodii horumarkoodii ay marka ixtiraamaan dawladda kan ixtiraanto marka taariftikeed waxa weeyaan waa arin aad muhiim u ah oo dadka Soomaalidu waxaan oran karaa way ka maqan tahay oo anaga aan iska barna kaliya dawladda kaliya in la eedeyo oo eed uu dawlad kaliya aan saarno أنا هاد مانت دولة دم دودايا دولة كيني مانت أنا يعني دولة شقيميه وهاد دولة أفايان أمي يعني لكن وحنلاقي هاي سيدك كلي وحكو صورت قلي كريان أنا الشعب كان حلاس صاران دولة دنا يحترام تدت كان دت كان صوماليات ودن كحق كله ومركا أنا لا أبورن أولادي هروي هروان دوكله ولقو خبطي مرتكون سجال بقول سجاش نافرتي أنا لا أبورن عيب معناها يعني دت كان كلا قمية ودن كقنون معنا وحوي إن لك إن لك إن لك لا تغن دون هذا ولا كلا دين دون هذا هل وضن لغون ولا هذا هرو مركا كميتة نفتك هذا هرو مركا أي كميتة هاي تا نفتك إن لي يعني تدك صومالي إن يكون دالان أو مركا هرو مركا نوع عصو كلا أي كنان أو أي مركا أي دعي كرتا إن يعني الدولة دي مركا صادشة أي تدك صومالي أفهانتا حق اللي إنكري كريم أو تدك استا أما الدولة كستا وضن كان كعورتا أي هذا إذا صومالي معنا أي دون كتاجرين كل سجى مهريست waddan kan wada kiri ku fiican waxa wadan macna waxa weey waa dimuqraadi waayo hadii macna ninkan maantada haya oo yaani abaanka sugu way waa taga shaki bal waa tagaya marka ishaado dadku ku xad gudban waa taga dadka duu ku xad gudbana asna waa tagaya maxay la shicibkan ku xad gudbari ma yaani vote ma siinayaan ninka asa ka soo jeeday vote ka siinayaan marka waxa weey arin balance u baahan in la balance gareeyo baahan hadii marka taa ay dhici waydo macna waxa weey dalkan wuxuu noqonayaa marro dalkan inuu noqdo sida kala cad soo suudan oo kala hada oo la islaynaayo ama ay wadanka uu noqdo wadanka loo yaqaan Central African Republic jamhuuriyadda bartamaha Afrika oo maanta dadka islaynaa muslim kristaan oo la isqalayo muslim kristaan la suqalayo dalka inuu noqdo aniga haba yaraatay ma aniga marabno mana doonayno ninkasta oo ku talaya ama haadan in macna Soomaali aan ahayn ama in Soomaali labaduba ha ahaado يعني ألا نك إسكت دينه يعني وحيابي الصدر أفكار دعوة كان أوكيه إن محكمة هذا الدنيا اللي تكسن دونه وهابي رأت واحد أما بوليتيشن هاو أما نين تكنوكرات هاو أو الدولة والشقية هاو أما نين شعب عادي هاو نين كستو أبورة علاط كيني كرتا إن دتك دتك أنا إسكت عن محكمة هذا عالم كانوا كينينا مر هابي رأت وحوي أنا وشعب دعوينينا مركو حلو بهاي مركا إن ودن كان أمني قسلا ودن كانوا حركي وحدر كيسا كنت كسنا وقدم بي ودمان الجيران كل وي بربورين أساق إلا هذا دباتك ميديا وحكي لكو قولي استوحي أمان كودن كان يسوان هر مر بدن يسن كينين لكن محمد وحيابها كليا كو أماني كان وحيتاي إنا يهيد يعني جزيرة أمانة يعني يوغاندا دقال سوكيا كدعي سوماليا دقال سوكيا با كدعي DRC dagaal soo gaay hadii la hada ka socdo Suudaan wad arkayso laba sano kaliya xurmo qaateen haddana ayga is gowracaya markii ma doonayno waxyaabo noocaas oo kale aan gobolka u aragno waxa rabaa markii aan gobolka u noqono yaan tusaale aan noqono gobolka aan doonayna oo markaa anaga aan tusaale u noqono shicibka Soomaaliyeed wax loogu baahan tusaale u noqosana oo uu noqdo wixii ka dhacay Soomaaliya 10 aan ka qaadano laga qaataa oo markaa ayna noqonin on dhare never again yaan marda madaciisa
nidaabka noocaas loo baahay marka annagina ku dhaqanno maartay si wada jira en professor sidaad soo hadal qaaday ba ganacsi xoogan iyo maalgashi en ay ku leedahay Soomaalida wadankan haba si xoogaysato wixii ka dambeeyay xukuumadii dhexe ee military ee Soomaaliya markay burburtay oo dadku ay u arkeen meelaha ugu dhow ama nabada ah ay maalgashiga ku sameysan karaan inay ka hormud u tahay inkastoo wadamo badan oo Afrika oo jiro ayagoo u jeeda ay Soomaaliya ka hadana maalgashteen in darufa jira awood markaas in ganacsiga markaad fiirsado hawlaha socda ama hawlgalka socda waxa laga yaabaa dad badan inay isku isaga laabtaan hadii dad badan oo Soomaaliyeed ay dib u noqdaan ama dad ganacsi laha ay magaaladii banayaan maxaa imaan kara markaan ku hadlayno ganacsiga iyo dhaqaalaha wadanka horta run ahaantii waan ka soo hadlay arinta ayada laakiin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ganacsi fara badan oo xoog badan ayay bariga Afrika ku yeesheen haba badan wadanka Kenya dhinaca macnaa markaan fiiriyo yaani xaga yaani petroleumka qayb badan oo muqday ka adarkaysa dhinaca marka fiirto property development ama yaani guryaha la dhisaayo istadiida la dhisaayo waxa madada Soomaalida inay wadanka aad u dhistay wa dhaqaale far badan ay ku bixisay waxaan ku sheegay isliyo kaliya 1.5 billion US dollar hal dhibic 5 billion oo dollar inay ku leeyihiin ganacsi far badan oo waxa jira oo isliyo hadda ka socda jira dad far badan oo Kenyan ah oo shaqo ku helayna way jiraan Soomaalidu waxay abuureen shaqo shaqooyin far badan ayay abuureen oo dadka walaalahooda Kenyanka ay abuureen in hadii ay dhacdo maanta ay dhacdeen leeyahay Soomaalida ganacsatada ama wadanka maalgashi ku sameysa naga baxana ay dhacdo waxyaabo far badan baa isbedeli doono dadka Soomaaliyeed waxa dhici doono in yaani ganacsiga ay ku lahaayeen ama bangiyada ay lacag far badan kala baxaan waxa dhici karta markii inflation kiin kor u kaco waxa dhici karta dad badan oo shaqo haysta in shaqadoodii waayaan markaan salaaw soo qaato xariiqa qaxootiga waxa ka shaqeeya ilaa iyo kun NGO ka shaqeysa injiida marka ka shaqeeya dadka ka shaqeeya dad Kenyan weeyaan oo lacag far badan qaata hadii marka Soomaalida la cilisho dadkaas shaqooyinki way weynayaan adduunka maanta waxaa lagu tartamaa shaqo abuur ayaa lagu tartamaa shaqadii hadii aad abuur weysid macnaheedu shicibka ayaa ku kaca dadkii marka shicibki dadkii shicibka dawladda ay ku kacayaan marka waxyaabahaas oo idil dawladda Kenya inay tixgelisaa loo baahan yahay waxa kala fiican qaanuunada caalamku u dagsan xagga yaani xagga maalgashiga in la fiiriyo oo qaanuun ahaan arintan muwaafaqsada sharciyada caalamka in la fiiriyo waa muhiim weeyaan in kaliya ma Kenya Tanzania iyo Soomaaliya ganacsi badan ku leeyihiin Uganda darkeysa in ganacsi badan ku leeyihiin South Sudan barkeysa ganacsi South Sudan wali ma ka fiirisid yaani bangiga ka furteen yaani petroleumka boqolkiiba 6 ayaga kontrolaya wadanka loo yaqaan DRC waa lamid oo wadanka Congo yaani ganacsi badan bay ka fureen in Uganda marka aad eegtid dhinaca ganacsiga runtii aad iyo aad runtii waxa muddo ay Soomaaliya ugu dhex muuqato marka dad noocan oo kale waxa weeye dad Ilaahay ku soo dirayaan inaad marka si wanaagsan ugu faa'iisato loo baahan yahay shartoodana marka aad iska ilaalisid ee marka hadii marka ay dhacdo waxa soo dhanba marka dhacaya marka ay dhacaan dadka shicibki dawladda ku qacayaan dawladda marka ma istaagi doonto marka taa dawladdu inay ka fikirta aad ay muhiim u tahay waa shay runtii muqaddas oo muhiim weeyaan in arinta kale runtii aan rabo inaan taabto waxa weeyaan waa arinta ku saabsan in dhinaca macnaa yaani amniga hadda waxay ku noqdo dadka dawladda Kenya xilba ka saaran dadka Soomaalida ah masalan waxyaabaha keenayo xaqjirnimada waxa kamid ah shaqo la'aanta waxa kamid ah yaani qoysaska ka yimaadeen oo macna faqri aafiyay waxa kamid ah macna yaani horumar darro ka jirta gobolada ay ka yimaadeen waxa kamid ah qof cunugii markii form 4 ku soo baxo oo shaqo aanan helin cunugii oo macna ardaygii oo soo dhameeyay jaamacadda oo shaqo aanan helin markuu waxa soo idan markuu waxay keenaysa markii ay dadkii ku biiraan ururadan xaqjirka ay ku biiraan keenaysa markuu waxa loo sheegay dawladdu waxa loo baahan yahay markii inay shaqo abuurto dadkan macnaha xaqjirnimada ay ku tuumayso inay shaqo badan u abuurto dawladdu waxa xil ka saaran yahay dadka Soomaalida inay ka qorto ciidanka booliska dad fara badan oo kamid ay ka qorto taa marka waxay keenaysa marka in dadka Soomaalida waxyaabaha lagu tuumayo inay yaraadaan booliska marka waxa dhacaysa marka in dadkii Soomaaliyeed ee booliska laga qoray waxa dhacaysa dadka Soomaalida way isgaranayaan ninka maanta ayaa maanta yaani criminal ku garanaya qofka Soomaaliga marka si fudud marka loo qaban karaya maxay la luqaddu kula hadlaya yaani wala shahaya masaajidkiiba kula dukunaya yaani meel isugu iimaanayo iimaanaya ninka waa in booliska
ومركب واحد عيسى مركب يعني واحد عيسى مركب أمانك أمانك مركب وادو صو نقضه مركب الدولة ده مركب حلو بين مركب إني شق بدن كقرطه تتك الصومالي ده يقبل كل شيء وعيدن كبلوس كيكون بديس شقوي بدن إني أبورته إن قام بده حيس يلوجها يكون تك صن صن صو دافني تتك الصومالي ده يكبر حسه إني جدتك أي معنى يدستو إن سكولة دي أي كل يرجع صومالي إني أعده إن استالة دي لدستو إن نرشي ومداس كل قاده تامرك وحي كين يساقفك معناه يعني إنه سوكو بيرن والرضا معناه حق جيرك إنه سوكو بيرن وحي كين يساقفك دادك الصوماليات إنه مرك الدولة دي وأركان دولة معناه رفيقة ومرك كشقين يسو نولوشو دي كشقين يسا مرك الدولة دي وحلك الساري هاي إنه هانتسو ويهاننتو عقليات دا يقوب دادك الصوماليات هاننتو تامرك هدي كو قولي يستو وحي الدولة دي مرك لنا عساق الريحيسا إن معناه دادك معناه الدولة دي كوك عان إن فرل دنبيد أي دعان إن أرقى حصة لغو بيرو أي مركة دعيسة دولة مركة وحاحل كساني هيدات كالصوماليات إن يسيسو وحلو يقان فريدم وفوشيب إن يمساجد الإستان إن عبادة السميسة هادين أمان كدالك حبود مينين مركة تاه هدين لهلو وحا مودا دولة دمعنا يعني دقال كسو كوكولي سنيسة يعني الشك إيقا مجور دولة مركة دقال كيني كوكولي سنيسة لكن هدي انت انصو الشيغ دولة كوكول درهيستو oo ayna waxba ka qabannin waxyaabaha hadaan soo xusay macnaheedu waxa weeye dawladdu waxay ku jirtaa dagaal aan ogahay inay ku gool dareysanayso in habayrta natiijada ay isaga keenin waxna tijaabayrta inay ka keenin marka dawladdu xilka ayaa saaran marka xilkaas dawladdu inay gootaro baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee madaxda ee la doorta ayagana xilba saaran inay umada dadka la hadlaan oo ay u sheegaan macnaa yani abnigu inuu wax muhiim inuu yahay oo marka dadkii macnaha yani la soo doortay iyo culimadii iyo shicibkii iyo dadkii dhanyaradii iyo dawladdii baa wada shaqeeyaan oo marka loo shaqeeyo dalkan amnigiisa iyo horumarkiisa loo soo gulaha hadii ta ay dhici weydo oo dadka Soomaaliyeed intii ayaga loo kala aabiyeelin horumad wadanka ku dhashay ma Soomaaliya uu ka imaaday ma Ethiopia uu ka imaaday lagay ka saraanay lagu gura ka saraanay oo hadda dadkii macnaha boorantaha dadkii gabrada ahaa dadkii macna reddi la kulli meesha loo geeyo meeshii markuu waxa ka dhalanaya yaani wax loo yaqaan radicalization oo ah in xad jirima ka dhalanays in dadka qaar ay isweydiin hor dalkan soo anaga xukuumadna dalkeenii maaha qofka markuu inuu dareemo in dalkiisii macna lagu xayelobay misaal iraan ku soo qaadanaya 20 bishii abril ay aniga amin subax ah ay ciidamada gurigeega soo galeen ciidanka booliska waan hurdaya anigu marka amin subax bay ahayd adiga hal saac oo wax dhiman bay ahayd marka markay soo galeen ilaa ay gurigay gudaha soo galeen marka markay soo galeen marka waxaan weydiiyey maxaad hadinaysaan soo ka bixinaa inaan dhamaantay hoos soo wada degno kibaadaha marka aad weydiiyey yani aydiga aad weydiisan marka kadib marka aniga aan raacadii marka aad shaki qabtaan qolalka macna gurigu ku kooban yahay marka aan isla baarna waxay dhahayn macallimu saxway waa taxunna yani waa sameeyna waa khalad bidhayn way yaa qofku wax loo bistir tartiib inuu la hadlo baahan yahay qofka duu tartiib u hadashid isla tartiib uu kula hadlaya marka gabar yar oo dhalay afar jir ah waxay tiri habadkan waxay weydiisay dadkan maxay buliska weydiisay maxay raadinaysay tiri marka maamada waxay ku dhahayn gabadhan ilmahan san ingiriiska ugu hadlaya ma yurbaad ka kantay ku dhahayn ma waxay dhahay kulli waxay tiri halkan ku dhalay halka ma yaa ma xafada hadaan ku jiray kulli kooda ku dhashay bay tiri marka ay waxaan ka hadlayaa yani xogow waxa mooda yani in yani gaab u dhaxeeyo dadkii ciidankii nabad sugada ee dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan xogow in iskiina mooda marka waxa fiican in macna ciidanka ay ku badiyaan dad Soomaaliyeed ay ku badiyaan isla markaana shicibka Soomaaliyeed uu arkaan ciidankan inuu ciidan amniga sugada u yahay laakiin ciidanka soo horjeeda haba yaraa taanu ahayn ta hadii la helo waxaan u maleynayaa wax badan baa qab Soomaaliye Professor Abdulhab Soomaali badan ku nool wadankan en ama ha ahaato Soomaalidii burburkii wixii ka dambeeyay timid ama Soomaalidii deegaanka ahayd ee ama gobolada Waqooyi Bari ka soo jeeday ama caasimadaha ku noola oo ku barbaaray en muxuu kuula muuqdaa mustaqbalka Soomaalida marka aad fiiriso xaaladaha hadda socda mustaqbalka Soomaalidu waa mustaqbalkoodu wuu fiican yahay wuu cad yahay hadii laakiin ayagu ay midnimo sameeyaan laakiin hadii midnimada ka tagaan mustaqbalku mugdi buu noqonayaa ma cadaanaya dalkan anagu qayb ka nahay dalkan dalkeeni weeyaan meel aan ugu socono malaha yaani wajir district kaliya ayaa waxa weey 10% of total land of Kenya yaani inta la jibal fiir wajir kaliya ha wajir county
waxay ka weyntahay Burundi iyo Rwanda oo isku daray ka weyntahay yaan dalka talaaga intu laga fiiri marka dalkaan anaga waa stakeholders aan garan waxaan ku leenahay dalkeena hooyo weeyaan waan ku dhalanay waan ku barbaarnay marka een waxa loo baahay marka si midaysan inaan oo inaan wax wada qabsanno in macnaha anaga aan midowno oo amarna aan mar kale qoqobin waxaan u baahanahay inaan la iimaano agenda macnaha yaani oo development aan la iimaano hadduu wadna waan bilowni aan dhameystirno in dalkan macnaha aan maalgelin fara badan ku sameysano hadduu darkaysa dalkan maanta marka aad eegtid dadka hadda muuqda kulli hadda dawlad waa ka dhex muuqanaa mesela anagu waa qabeelada ugu yar wadanka ah ayaan haddana waxaan aanay dawladdu yaani xaqiin waa ka helnay wasiirka arrimaha dibadda waa gabar Soomaaliyeed weeyaan yaani majority leader waa Aadan Ducaale waa wiil Soomaaliyeed weeyaan een wasiirka warshadaha waa nin Soomaaliyeed Aadan Maxamed waa nin technocrat runtii aad u wanaagsan Soomaaliyeed weeyaan yaani waxa moodaa runtii waad arkaysaa waxaan leenahay dad lawyerino prominent leenahay sida yaani Ahmed Nasir maana Abdullah iyo nin aan lawyer aan la yaqaan high court judge baa leenahay Maxamed Ibrahim Maxamed Warsame yaani waxa moodaa runtii inaan aad iyo dalkii dad dalkii wax kula aanahay marka waxa loo baahay marka inaan habkan aan ku socono laakiin dadka Kenyaanka ah kale oo wadanka nala leh ixtiraam naga dhaxeeyo qaanuunka aan dhigana aan wada ixtiraamno dastuurka aan wada dhigana aan wada ixtiraamno qaanuunkaas oo naga dhaxeeyo nahago wadankana marka aan ka dhigno wadamada ugu barwaaqad badan qaarada Afrika hadii laakiin aan anaga macna wadankeena aan gacan bidixino anaga macna dawladdi macna aan ka soo horjeesano anaga macna dalkeena macna ummadeena marxum aan dhigno taas marka waxay keenaysaa marka dalkeena horumar ma yeelanaya anagana horumar ma yeelanayna dalkan waa leenahay waa dalkeena Tanzania aran sheegano Uganda aran sheegano Burundi Rwanda aran sheegano waxba kuma lihin marti baan ku nahay laakiin dalkan marti kuma lihin dalkan waxaanan stakeholders aanan maadaa marka stakeholders anaga aanahay waxa loo baahanyahay marka dalka horumarkiisa inaan qayb ka noqono si marka mustaqbalkeena uu wanaagsanaado laakiin hadaan u fikirno yaani 2-3 sano ka hor san u fikir jirnaan u fikirno yaani waxa weeyaan yaani dalkan haadan buu ka dhacayaa ummada nala noolna waa halaagayna anagana waa salaagayna marka mustaqbalku uu cad yahay hadaan saan ku socono en barsoor marka laga soo tago inaad arrimaha siyaasada Afrika si weyn ugu dhex jirto ama aad uga hadasho hadana waxa tahay macallin jaamacadeed en Soomaaliya burbur badan ka dhacay dad badan wadanka soo galay en waan aragnay ama wad ka hadalnay en garacsiga iyo horumarka laga sameeyay en siyaasada iyo doorka Soomaalida ay ku leedahay markaad fiiriso dhanka waxbarashada percentage boqolki intee la dhigi kara Soomaali ah ayaa ka faa'iideysata dhanka waxbarashada wadankan maadaama laba jaamacadood oo waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi labadaba aad macallin ka ahayd waxyaabaha runtii xiisaha leh oo runtii aad aan u xiiseynaa waxa kamid ah wanaad ugu faraxsanahay in arday fara badan oo Soomaaliya jaamacadaha ay ku jiraan in gabdho Soomaaliyeed oo fara badan maanta ay wax baranayaan oo qaarkood macnaheey macallimiin yihiin qaarkood ay lawyers yihiin qaarkood engineers yihiin qaarkood architect ay baranayaan qaarkood ay baranayaan yaani civil engineering yaani horumar la taaban karo wax macnaa 20 sano ka hor aan lagu arki jirin wayaan marka aad eegtid yaani magaalooyinka weyn maanta oo yaani wadankan uu leeyahay iyo gobolka Waqooyi Bari inta markaas sugeysidba yaani tirada maanta wax baranaysa sanadba sanad ka sameeyo kordhayaan aad bay kordhayaan maanta waxaan oran karayaa yaani waxaan ku faani karayaa Soomaalida ku nool yaani wadanka Kenya maanta inay yihiin Soomaalida ugu tacliinta wanaagsan Soomaaliya meel kasta digtaba taruntii maanta waan ku faani karayaa taana waxa keenay yaani uu yaani dadaalka ay sameeyeen waalidintii waxa keenay dadaalka shacabka Soomaalida ay u galeen inay wax bartaan oo macnaha yaani jahliga iska tuuraan marka waxaan rajaynayaa in yaani dadka Soomaaliyeed oo wax bartay ay sanadba sanad ka dambeeyay ay sii koraan ilaa la waayo qof jaahil ah Soomaaliya oo gobolka Waqooyi Bari ku nool ama wadankii ku nool ama Soomaaliya ku noolba marka in waxaan ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed qof macnaa kooda sanad ka horreeyo waxa ka dabageyn kara waxa weeyaan waa tacliin marka inaan tacliinta ku dadaalno waxa maanta anaga nagula bahdilay waa tacliin weeyaan hadii marka tacliin aan yeelano waxaan ka bixinaa bahdilkan ka bixinaa marti inaan la bahdilo aan ka bixinaa marka waxa ummada kaliyan doonaya ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtay inaan ku baraarujiyo ummada Soomaaliyeed ee fiirsanaysa inaan maanta daawanaysa aan ku baraarujiyo marti inay aad wax bartaan oo jahliga ay ka saaraan waxyaabaha hata keena in dadku isqilaafaan oo macnaa yaan dagaal sukay ay dhacaan jahliga ayaa kamida marti marka taas waxaan ku amaanayaa en su'aashayda ugu dambeysa en professore shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed waa laba shacab oo walaal ah waana laba dal oo daris ah laba dowladood oo xiriir leh baan nahay sidee loo xoojin karaa
ama loo adkeyn karaa xiriirka labada dal si labada shacab ee Kenya iyo Soomaaliya ay u ahaadaan dad walaalo ah oo isku mabda ama isku hadaf ah. Horta Xabdiyey, shacabka dalka Kenya wuxuu runtii martigeliyay qaxootiga ugu badan dunida, magaaladaab waa qaxootiga dunida ugu badan oo 95% dadka ku nool ay Soomaaliyeen. Wadankan waxaan kuleenahay, waxaan oran karayaa dadka Soomaaliyeed, yani dowladda Kenya dadka Soomaaliyeed way maalgashatay, jaamacadii bay u furtay, wadankay u fureen, dhaqaale imaada wadanka shaqaysanayeen, maalgelin bay siiyeen. Marka waxay runtii aad bay wadanka u maalgashay, Soomaaliya way maalgashadeen. Marka dadka Soomaalida hartu inay fahmaan muhiim waay, taas inay loo sameeyo inay gartaan muhiim waay. Equally dowladda Kenya waxa loo baahan yahay mujtamaca Soomaaliyeed inay ixtiraanto, yani ay ixtiraan xurriyadooda, ay ixtiraanto qaanuunka iyo shariicda caalamka, ay ixtiraanto labada dowlad ay isu yimaadaan oo ay dhahaan war annaga dawana maalgashateen, intaasad noo samayseen, annaga waa maalgelinay. Waxa la wixii micnaha yani oo qanacsata oo Soomaaliyeed ayaa niri Kenya maalgashada wadan fiican weeyaan, yani $100 million oo dollar bishii in soo gelinaa. Dubai waxaan ka dhigay, yani waxaan ka dhignay isla Dubai baan ka dhignay. Marka equally annaga naftakeena waxa way waxbaan idin tarnay, oo dadkii micnaha hantida lahaa, dadkii mutacallimiinta ahaa ayaan wadankan kusoo fasaxnay, dadkii mid mahan. Marka aan xiriirka marka labada wadan si looga shaqeyn lahaa in la gala, in xornimada iyo xorriyadda Soomaalida la ixtiraamo, in xornimada iyo juqraafiyadda wadankeena la ixtiraamo, dadka Soomaaliyeed ina kuwa xagga degan iyo kuwa dhaca degan waa dad walaalo ah oo isir wadaaga weeyaan, oo markaa yacni lasu furo. Maanta waa arkaysa adduunyada Yurub baa soo furmaysaba, qaarada Yurub maanta furmaysa hal baarlamaan samaysanaysa, East African Community hadda soo furmayaba. Marka nidaam noocaas inaan la imaano oon ka baxno fikraddii micnaha colaadda ahayd ee labadan u dhexeyn jirtay inay ka baxda, in dadka Soomaalida inay si macquula la yimaadaan Kenyankan, dowladda Kenya ay Soomaalida macquula noqoto, sida kaliya xiriir loo wanaajin kartaa weeyaan. Haddii marka taa aan la helin, waxa weeyaan yacni waxaan u soconayaa yacni kala shakigii iyo kala cabsigii faraha badnaa ee soo jirjiray. Marka waxaan oran lahaa dowladda Kenya ha samayso yacni foreign policy ku aadan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha samayso foreign policy ku aadan wadanka Kenya, si marka labada ummadood ee diriska ee walaalaha ah loo yacni shakiga loogu bixin lahaa. Oo marka dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa 10 million, 40 million oo Kenya u baahan yihiin inay ganacsigooda ka qaadato. Maanta wadanka Soomaaliya hagaagto, oo maanta dadka Soomaaliya dad micnaha bacmushiro wey oo warshado ay samaystaan, warshadahaas meel ay ugu iibgeeyaan ay u baahan yihiin ay rabaan. Haa, marka dadkaas, marka dowladda Kenya marka waa inay keenaan, waa inay marka dowladda Kenya xiriir fiican yeeshaan, waa in marka shacabka Kenya uu noqdo shacabkii micnaha marketka u noqon lahaa ay noqoto, markad ay isu doontaan oo warshadahoodii iyo alaabtoodii meel u iibgeeyaan ay noqoto. Marka in laga baxo shakiga tuunka faraha badnaa oo soo jirjiray laga baxo, taa marka hadii la sameeyo xiriir labada wala waa xawe wala wanaajin karayaa. Laakiin haddaan la helin hoggaamiyeyaal fiican oo ummadahan jiraanka walaalaha isu soo dhaweyn kara la waayo, micnaheedu waxa weeyaan colaadiin baa sii huraysa, yacni horumarka labada wadanna yacni waxa weeye dhaawac buu geysanaysaa. Marti, inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeena wareysiga toddobaadka oo uu martay inoogu ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, madaxa hay-adda cilmi baarista ee Southlink, sidoo kale waa khabiir ku takhasusay ama ku xeel dheer arrimaha Afrika, waana bare wax ka dhiga Jaamacadda Kenyatta. Waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaligeedna siisay iyo sida barnaamijka aad nagala qayb gashay. Dhanka kamarada waxaa inoo joogay Maxamed Xuseen, intaanu dib hawada ugu kulmi doono sida iyo nabadgelyo.